maalmahan waxaan ku jirnay howlgallo aad iyo aad u culus oo lagu xoreynayay deegaanada aan sheegi doono oo uu ka mid yahay shaxarow, sida meesha la yidhaahdo Dheere, sida meesha la yidhaahdo Hawaa Duunyo, Baddoofaar, Doon Dheere ilaa Furuqley. Maalmahan howlgalkaasaa socday. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed degan deegaankaasoo dhibaatadu ay haysato aan ka dal qaadno. Sida aad ogtihiin baa way caadaysteen nimankaa nabadiidka ah inay shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan ama ay dhib u geystaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan naftayna iyo maalkayna aan u hufno. Annaguna waxaan u diyaar garownay oon u dhimanayno oon dhadiga iyo dhadada aan u taagannahay hawaaye shacabka Soomaaliyeed oo hurdo si nabadana ku jiifto. Sidaas darteed waxaa shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa haraadigooda meesha uu ku dambeeyo inay gacanugu siiyaan noona sheegaan. Annaga ka guda doonna waajibaadkayna. Thank you.